magalada heege dalka holland maanta oo isniina taariikhduna ay ku beegantahay 15 maarso 2021 waxaa lagu wadaa in ay ka bilaabato dhageysiga dacwada badda ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya qareenada matalaya Soomaaliya ayaa maanta gudbin doona dacwadooda ku aadan muranka badda waxayna ku jiraan diyaar garowgii ugu dambeeyay muwaadiniin Soomaaliyeed oo aad u fara badan ayaa saacado badan hortaagan dhismaha maxkamadda kuwaasi oo rajo wanaagsan ka qaba natiijada maxkamadda ICJ oo ay doonayaan in badooda iyaga loo xukumo ergada Soomaaliya uga qayb galaysa dhageysiga dacwada badda oo uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa umadda Soomaaliyeed ugu baaqay in ay u istaagaan sidii Kenya looga soo dhicin lahaa badda Soomaaliya waa sida ay sheegeen dawladda Kenya ayaa shalay iyadu shaacisay in ay isaga baxday ka qayb galka dhageysiga dacwada ee maanta ka bilaabanaysa maxkamadda ICJ isniinta oo maanta 3 galabnimo ilaa iyo 6 magribnimo ayay qareenada Soomaaliya gudbin doonaan dooda sidoo kale to waxay qareenada Soomaaliya talaadada 16 bisha Maarso 3 galabnimo ilaa 4 barka markale to maxkamada u soo bandhigi doonaan doodooda hadaba sooyaalka taariikheed ee la xiriira arinta muranka badda ee ka dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo bilaabatay Abril 7-deedii 2019kii dawladda ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya iyo waliba jamhuuriyadda Kenya ayaa kala saxday heshiis isfaham oo la xiriiray xadka badda ee labada dhinac heshiiskaasi waxaa dhinaca Soomaaliya u saxiixay Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame oo xilligaasi ahaa wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya haddana gudoomiyaha xisbiga wadajir doonayna in uu qabto xilka ugu sarreeya jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya dhanka kale to waxaa u saxiixay wadanka Kenya Moses Wetangula oo markaasi ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Kenya haatana sanatar kamida sanatarada wadanka Kenya sidoo kale tana hoggaamiya xisbiga Ford Kenya heshiiskaasi kuma jirin arinta la xiriirta xadka badda balse waxa uu dhigayay hanaankii loo mari lahaa in lagu xaliyo khilaafka xadka badda ee labada dal u dhaxeeya Ogosti 2019kii baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood dheer kadib aqlabiyadda baarlamaanka ku codeeyay in la laalo heshiiska is-afgaradka ahaa ee dhexmaray Soomaaliya iyo Kenya kulankan aan caadiga ahayn oo ay yeesheen ayay baarlamaanku gabi ahaanba ku diideen in xitaa dood ku saabsan arintan dib loo dhigo oo wasiirka arintaasi ay khuseysay xilligaasi oo ahaa Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame oo baarlamaanka hor yimaado kana sheego waxa arrimahaasi ku kalifay July 13-kii 2015kii sanad kadib markii ay ku wargelisay maxkamadda in ay dacwada u soo wada Soomaaliya ayaa rasmi ahaan kiiska badda u geysay maxkamadda cadaaladda caalamiga ah ee magaceeda loo soo gaabiyay ICJ xilaliyihii guud ee Soomaaliya ee xilligaasi Axmed Cali Daahir oo BBC da la hadlay ayaa xilligaasi sheegay in arintan ay go'aankeeda gaari karto oo kaliya maxkamadda halka xilaliyaha guud ee Kenya xilligaasi Gidu Migai oo isaguna BBC da u sheegay in Soomaaliya aysan xaq u lahayn in kiiskan ay geyso maxkamaddaasi 18-kii December 2017kii Kenya ayaa xareysay jawaabta ay ka bixinaysay kiiska ay Soomaaliya u gudbisay maxkamadda caalamiga ee ICJ xilaliyaha guud ee wadanka Kenya waxa uu ku dooday in maxkamadda aysan xaq u lahayn in ay go'aan ka gaarto kiiskan waxa uuna codsaday in arintan ay labada dal ku xaliyaan hanaan wada hadala Soomaaliya ayaa iyaduna dhankeeda bixisay jawaabteeda ku aadan codsiga Kenya ee maxkamadda uga dalbanaysay in arintan dibadda maxkamadda lagu xaliyo xilaliyihii Soomaaliya ee xilligaasi Axmed Cali Daahir ayaa ku adkaystay in Soomaaliya ay u aragto in maxkamadda ay tahay goobta kaliya ee lagu kala bixi karo waxa ayna xukuumadiisi diiday doodii Kenya ee ahayd in labada dhinac ay gaareen heshiis isfahan ah oo waafaqsan xeerka caalamiga kaasi oo ay tahay in Soomaaliya ay xushmeyso Soomaaliya ayaa ku dooday in heshiiskaasi uusan sharci ahayn maadaama uu diiday baarlamaanka Soomaaliya ee xilligaasi February 2018kii maxkamadda cadaaladda ee qaramada midoobay ayaa go'aan ku gaartay
إن أي دقيسان كرتو دعوادة كسابسان مران كبادة يودا حيسا سوماليا إيا كينيا حاكي ندا محكمة دا عيا وعودة يي كيسكا كدي مركيه أي كهدلين شرقي أهان تدود سوماليا إيا ديد مدى كينيا فيبوري تدبادة دي لبادة كون إيا ساقاليو تبانكي سوماليا أي وحا أي لندن كوقباتي شر أي كوشاكتي إن أو سوغين أو أها شدالك سوماليا وزيرك بطرول كي سوماليا عبد الرشيد محمد أحمد و بي بي سي ده او الرمي عيا وحا وشاقي إن قوبها ساهمينتا لغا سمييه أي كجرتو قيبتا بدوين تا هنديا اي كينيا إيا سوماليا أي كومورانسان يهين إساقا وشاقي إن سوماليا عيلا ده هاي قوان كه لحريرا عرنتاسي إنتا أي محكمة ده عدالة ده عالميقا اي سي جي أي كسو ساري سوه قوان كه ده كوادن مورانكاسي فيبوري لحية طبان كادي لبادة كونية ساقالية طبان كي كينيا وحا اي لسو نقطي سفير كادي سوماليا وحاينا كعود ستي سفير كي سوماليا اي كينيا ان او دل كي ساكو لابتو وزارة داريمها دي بادة هي ودن كينيا ايا شاكتي ان شركي شدال كا سوماليا هي لندن لغو حراشي هانتيدا شعب كرير كينيا تاسي او اي شاقين ان اي تهي تلابوه آن لو دل قادن كرين مرانكا بادا هيو دحية سوماليا إيا كينيا إيا وحا وسوجي تميتان إيا سندي لبادا كون إيا كوية طبانكي كبحتانكا دولد كينيا إيا شاكتين إيسان كاقيب غالي دونين دقيسيق دعوادة بادا مانتا بلابان إيسا إيا ورباهين تا ودن كان كينيا أو تن إيا حاليه إلا شالي سوين أغاهد ليسي وحا أي إيداها أغوا وين سارتي دولد وآي شاكين إن أي كاقابي سيارينتان sidoo kale to aqoonyahanada iyo dadka sharci yaqaanada ee waddanka Kenya ayaa xeerlaaliyaha guud ee waddanka Kenya ku dhaliilay habka uu u maareeyay ama u wajahay arinta dacwada ee kala dhaxaysa Soomaaliya gudoomiyaha ururka LSK ee qareenada waddanka Kenya ay ku mideysan yihiin ayaa waxa uu sheegay in xeerlaaliyaha Kenya uu ku fashilmay arinta muranka badda isagoo ku eedeeyay in qareen lacag badan ay meelo kala duwan ka keensadeen iyagoo heli kara qareena Kenyaana oo aqoon u leh arintaasii difaacina kara sheegashada Soomaaliya ee badda.